dowladda Kenya ayaa ka hadashay dagaalka magaalada Beledhaawe ee dowladda Soomaaliya ay ku eedaysay inay soo qaadeen jabhada ay soo hubaysay dowladda Kenya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya ayaa qoraal ay soo saartay waxay u dirtay gudoomiyaha Midowga Afrika kuna sheegtay inay aad uga walaacsan tahay dagaalka ka soo cusboonaaday xuduudda gaar ahaan magaalada Beledhaawe ee gobolka Gedo. Kenya waxay sheegtay in dagaalku muuqdo inuu u dhaxeeyo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubaland. Kenya ayaa intaas ku dartay in walaaceeda ugu weyni uu yahay in dagaalka uu dhaliyo barakac dad shacab ah una horseeday in qaxooti badan oo Soomaaliya oo magangeliya doona soo galaan dalka Kenya. Kenya oo aan si toos ah qoraalkan uga jawaabin eedaynta dawladda Soomaaliya ee ah inay soo hubaysay jabhad fallaaga ah ayaa ku baaqday in dagaalka degdeg loo joojiyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dawladda Soomaaliya ayaa goor dhaweyd u sheegay warbaahinta in ciidanka dawladdu ay jabiyeen jabhaddii fallaagada ahayd ee ay soo weerartay. Cusmaan Abuukar Dube waxa uu sheegay in maxaabiis badan lagu qabtay dagaalka isla markaana ciidamada dawladdu ay gacanta ku hayaan magaalada Beledhaawe. Waxaan si aad ugu cambaareynaynaa duulaanka gardarada ah ee laga soo abaabulay gudaha dalka Kenya kaasoo khilaafsan maslaxadda nabad ku wada noolaanshaha shucuubta gobolka iyo xeerarka caalamiga ee ku dhisan, ayuu yiri isdhexdhowrka iyo ilaalinta madaxbannaanida qarannimo, ayuu yiri wasiir Dube.